si kooban inaga hadlo xanuunkan caalamkii oo dhan qabsaday ee coronavirus, oo viruskan oo ah mid run ahaantii lagu tilmaami karo dadka qaar inuu yahay dilaa si xad ka baxsan u faafayo ilaa hadda 150 waddan ay kor u dhaafayaan waddamada uu gaaray, waddankeennana soo gaaray. Diinteenna marka hore haddaan yaro jeclaana, inkastoon culimmada aan u deynahayo, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay isdaaweeya hana isku daaweynina xaaraam. Wuxuu kaloo rasuulku yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayh, ma jirto jurra ilaahay ma soo dejin ilaa dawadeedu soo dejiyey. Run ahaantii fayraskan weli insaanku ma helin dawadii lagu daaweyn lahaa. Talow taxadarka muxuu ka qabaa marka in aanu taxadarno qofka muslimka? Waxaan maqlahayaa qofka islaamka kuma dhaco xanuunkan, arrin khalada weeye, arrin dadka in loo sheegan aysan ahayn weeye. Ilaahay subxaanahu watacaala qadarta waa keenay, sababkana waxaa weeye inaan iska ilaalinaa loo baahan yahay. Rasuulku wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofka juudaanka qaba waxaad uga carartaan sidii adinka oo libaaxsaad uga carari lahayd inaad uga carartid. Sidoo kale waad ogtihiin xadiiska mashhuurka, daacuun magaalada uu ka dhaco lama ogola magaalada in laga baxo iyo in lasoo galo midna lama ogola. Xagga caafimaadka haddaan fiirino, marka xanuunkani oo ah fayras loo gudbinayo qofka dhinaca hawadu ku faafa, daacuunka oo ka duwan daacuunka saxarada iyuu ku faafa, kan waxaa waaye dhibic yar oo ama hindhiso soo raacday ama qufac soo raacay buu ku gudbayaa qofkii qaba. Inta ka soo baxday qofka kala gelaysa oo toosa, ama gacmahaaga ayaa meelo wasakha taabanaya ama xanuunku serviskan oo kale meeshaan oo kale miiskan oo kale, haddii aad taabato oo jermigu ka jiro ama dhar jermi ku jiro oo aad sankaaga ama afkaaga ama indhahaaga aad ku taabatid, halkaa ayuu ka gelayaa jirkeenna. Waxay inta badan qaadataa hal maalin ilaa iyo 5 maalmood in xanuunka calaamadiisu ay kaa soo baxaan, ilaa 14 bilood ee incubation periodkiisa. Intaas haddii aad bahalka loo rinjo xanuunku ka soo baxa qofka sida intaasna wuu gudbin karaya. Talo maxaa lagu gartaa, calaamadaha lagu garta maleeyahay? Haa, calaamadaha lagu gartaa waxaa ka mid ah qandho, hindhiso, qufac iyo daal. Waxyaabaha kale oo dhan waa calaamado badan oo noocaas uu yeelan karaa. Marka intaas oo dhan markaad isku aragto, waxaa la yidhaahdaa gurigaaga ku ekow, ha u gudbinin qof kale, dadka ka ilaali. Qof kasta oo naga mid ah oo muslim ah waxaa saaran naftiisa inuu ilaaliyo, dadka saaxiibaalkii loo rinjay familkiisa ka ilaaliyo xanuunkan, ummadana uu ka ilaaliyo. Intaasuu mas-uuliyad baa kaa saaran. Marka inaad la soo dhex cararto dadka maaha, waxaa weeye hargabku marka dambe wuxuu noqon karaa hargab xun. Hadduu neefta inuu kugu cashuumiisa aad aragtid, markaas dhakhtarka soo aad. Inta kale gurigaaga joog, biyo cab, xanuun baabiyayaal cun, xanuun baabiyaha inta badan lagu taliya baarasitamoolka iyo weeye. Marka waxaa laga yaabaa kelyuhu inuu faristaan qofka, waxaa laga yaabaa dhimasho inuu keeno, wuuna keenay ilaa hadda 7,100 buu maanta maraya. Walaale, marka maxaa ugu muhiimsan oo xanuunka looga hortaga? Waxaa waaye gacmaha inaad dhaqatid. ilaahi subxaanahu watacaala aan ka barino inuu masiibadaas naga ilaaliyo awoodu ma lihin. In dadka crowdedka meelaha laysugu imaanayo, jaamacadaha iyo iskuullada iyo meelaha laysugu imaanayo laga fogaado inta badan. Masaajidda oo kale, for example, waxaa la yidhahdaa culimmadu waxay leeyihiin, yacni way bannaan tahay in jamaacada haddii laga baqahayo darar, dhibaato laga baqahayo in jamaacooyinka la joojiyo. Laakiin culimmadan u habaynaynaa insha allah, laakiin waa arrin bannaan oo guryaha lagu tukado. Calayhi salaatu wasalaam rasuulkan uu yiri guryaha lagu tukado. Marka waa arrin national, qaran, mucaarad iyo muxaafid iyo aan kala lahayn, dhakhtar iyo dhakhtar la'aan. Arrintaa waxaan ummadda soomaaliyeed u baaqayaa in guntiga la isqabsado. Insha allah qof kastaana meesha kasoo gaara ka wacyigeliyo ummadda, isla markaasna qof kastaaba waxa awoodo uu ku dhaqaaqo insha allah. Ilaahay subxaanahu watacaala ha naga yareeyo awooddeed ma lihin.